qasu bandawad yar ku soo dhawaada war waxaanu arday Soomaaliya degtay caalamka inta kaladii ka hayney war ku halka si toos ah idinka imanaya waa studio television-ka caalamiga Star TV kulli ee magaalada Hargeysa waxaana si toos ah la socodsiinaya hadii ay baween raali ka noqdaan iyo Maxamed Soomaaliya qodobada ugu door karo leh intay tabintaan socoto waxa kamida guddiga heer qaran ee diyaar garowga ee korta gaxnuun coronavirus ee Soomaaliland ayaa sheegay in aan lagu tukan doonin salaadda ciidda garoomada iyo sidoo kale masaajidda warbixin ayaan kaga haynaa go'aamadaasi ka soo baxay guddiga Soomaaliland ayaa sheegay laba qof oo laga helay xanuunka dheebabarkii ee coronavirus iyo sidoo kale hal qof oo u dhintay xanuunka warbixin ayaan kaga haynaa warkaasi wasaaradda ka soo baxay maanta dad muhiimsan oo ku dhaqan qaaradaha Europe iyo America ayaa soo gaarsiiyay deeqrashna dad danyar oo ku dhaqan xaafada Sheedaha ee magaalada Hargeysa. Guddiga heer qaran oo diyaar garowga ka hortagga xanuunka neefmareenka ee coronavirus ayaa abaalmariyay laba muwaadin oo ka qayb qaatay wacyigelinta xanuunka neefmareenka ee coronavirus. Dhinaca akhbaaraadka caalamka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Bankiga Adduunka ayaa sheegay in 60 milyan oo qof ay soo wajihi doonto saboolnimo inta lagu guda jiro xanuunka dheebabarka ee coronavirus haddii sidan dunida ku sii socoto. Warbixin ayaa ka hayna inta qodobadaas iyo qodobo kale daawadeed lagu dhigay ku soo dhawaada. Qadar xayaysiisa.